da'da 98 sano ayuu ku geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Yuusuf Aadan Muuro oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii gubanimadoonka Soomaaliyeed ee SWL kaas oo ku geeriyooday magaalada Nairobi sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah heladiisa Kordugista halgama Muuro waxa salaada janaasada lagu la tukaday masjidka weyn ee ku yaala xaafadda South Sea halkaas oo madaxda shacabka ay kala qayb galeen intaasii kadib aaska marxuumka ayaa ka dhacay qabuuraha muslimiinta ee Langata waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wasiiro safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya safiir ku xigeenka safaaradda ana qunsulka guud siyaasiyiin odayaal iyo ehelada marxuumka qaar ka mid ah ehelada marxuum Muuro iyo dadkii ay si dhow isku yaqaaneen ayaa tacsi kadib ka sheekayay taariikhdiisa heerki kaliya kama bixin waxaana daliil waa inta qof oo Soomaali ah oo magaalada aan joogto oo soo yimid oo ka soo qayb gashay ee wuxuu ahaa ahlul khayr waxaan uga mahadcelinayaa anoo ku hadlay magaca reer Muuro ummadi iyo shacabka Soomaaliyeed kuwi ka soo qayb galay iyo kuwi soo gaari waayo soo duceeyay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa alxamdulillaah wuxuu ahaa nin halgamaa taariikhdiisa la wada hayo Haaji Muuro ilaahay jannadi firdowsaha ka waraabiyo waa u rajaynaynaa dhaqankiisa sidoo ah ahlul janno anagana la ahaa naxariis iyo janno Allah siiyo haliyay baa naga go'ay waxaan kaliya anagu ku darayaa taariikhdiisa waa laga sheekeyay jiilka maanta nool in laga helo dad noocaas oo kala ah safiir ku xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi danjiraha dawladda Soomaaliya ee dalka Kenya mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Qadiije Maxamed Diiriye oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiyeeyay geerida marxuumka iyagoo sheegay in taariikh mugle uu ku dhex lahaa ummada Soomaaliyeed waxaan si gaar ah tacsi ugu dirayaa xigtadiisa oo ka tagay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ruux waliba adduunka uu dhimanayaa qofna kuma raagayo laakiin haajiga haddaan dhahno taariikhdiisa iyo waxa uu waddan ku soo qabtay laga sheekeynayaa ma ahan wax lagu soo koobi karo halkan laakiin waxaan ku soo koobaynaa Ilaahay inuu qabrigiisa waasac uga dhigo waa nin qaran weyn ninkan wuxuu la mid yahay dadkii hore oo qaranka uu shaqeeyo waxaan ka xunahay marka dadkii leegada u soo dhintoonan inay banaanka wada dhinteen iyagoo waddankoodii u ka soo saareen dagaal qabili ah ninkii ugu dambeeyey daahir dhaga weyne banaanku ku dhintay qabow runtii isagoo da'yar ayuu wuxuu u soo maray in qaran Soomaaliyeed oo heeryo gumaysi iska rido xornimadoonkii isagaa ka dambeeyaan filayaa dadkiisii Cumar Caaqil SNTV Nairobi